dowladda imaaraadka carabta ayaa aada uga carootay heshiis amni iyo mid difaac oo dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha soomaaliya iyo turkiga heshiiskan oo xukuumadda ankaro u oggolaanaya inay ilaalisa biyaha soomaaliya muddo toban sano ah qaar ka mid a dadka u dhuundolola arrimaha dalka turkiga ayaa sheegaya in heshiiska labada dhinac ay taageersan tahay qatar oo ah dal ay is-hayaan imaaraadka carabta imaaraadka carabta ayaa dhibaato hor leh u aragka heshiiska dalalka turkiga iyo soomaaliya sida uu qoray maxmed oskan oo bara ka ah jaamacadda difaaca qaranka ee dalka turkiga dowladda imaaraadka carabta ayaa dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay soomaaliya ula geli lahayd heshiis la mid ah kan ay la siexatay dowladda turkiga wargeeska midthl east a ayaa daabacay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda imaaraadka carabta ay ku wargeliyeen dowladda federaalka soomaaliya inay joojiyaan bixinta lacag dhan shan milyan oo doollar taasi oo lagu taageeri jiray qaar ka mid a ciidanka soomaaliya dhaqaalaha uu jartay imaaraadka ayaa sida la sheegay lagu maarayn jiray mushaharaadka guutooyin ka mid a ciidanka dowladda go'aanka uu imaaraadka carabta ku joojiyay dhaqaalahan ayaa la aaminsan yahay mid jawaab u ah heshiiska dalalka soomaaliya iyo turkiga iyo sidoo kale weerar toogasho ahaa oo dhowaan ka dhacay xerada jenaraal gordan kaasi oo lagu dilay tababarayaal ka soo jeeday dalka imaaraadka carabta wargeeska ayaa sidoo kale daabacay in dowladda imaaraadka ay aada uga walaacsan tahay xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya dalalka soomaaliya iyo qatar maadaama uu imaaraadku aaminsan yahay in qadar ay door ku leedahay heshiiskii ay dhowaan wada galeen soomaaliya iyo turkiga mas-uuliyiinta dowladda turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uusan wax khilaafa u keeni doonin xiriirka kala dhexeeya dalka imaaraadka carabta iyadoo madaxweynaha turkiga uu si joogtaa u, u booqdo dalka imaaraadka carabta tan iyo sannadkii labada kun koob iyo labaatankii maalintii isniinta madaxweyne erdogan waxa uu wacay madaxweynaha imaaraadka maxamed binu sayid isaga oo uh, ku casuumay turkiga si ay u yeeshaan kulamo uu uh, uh, heerkoodu sarreeyo si kastaba ha ahaatee jawaabta aan tooska ahayn ee dowladda imaaraadka ee ku wajahan heshiiska turkiga iyo soomaaliya ayaa soo muujinaya inuu jiro khilaaf ku saabsan doorka qadar ee heshiiska labada dowladoodinternet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay mb ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah